xogayaha guud ee ururka warbaahinta mareegaha Soomaa ayaa si adag uga horjeesaday guddi ururka Soolja magacaabay oo lagu sheegay in ay ilaalinayaan badqabka saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland. Waxa uu sheegay in sifaha guddigaasi lagu soo xulay uu yahay mid ka hor imanaya sharciga iyo rabitaanka warbaahinta madaxa bannaan, isla markaasina halis ku tahay guddigaasi xoriyo tulqowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Soomaaliland. Waa kan xogayaha arrimahaasi ka hadlaya. Guddigaas oo hadda markaan sii guda galo ka kooban ururada Soolja, Soonsaf, Xubno Qareen ah, wasaaradda warfaafinta, waxaana sif dara ah in dadka ku jira ee guddida u matalaya Soolja, xubnihii shaqaalaha dowladdu ay ku jiraan oo ay iyagu matalayaan, iyo ninka gaasimahaayo isagu ahay xubin ka mid ah guddida Soolja, laakiin qof shaqaale ah. Taa macnaheedu waxa weeye Soolja roolkeedii difaaca saxaafaddu meesha uu ka baxay, ama doorkeedii difaaca xuquuqda iyo ilaalinta saxaafadda meesha uu ka baxay. Mase sifa difaacaysa markaa waaye xubinta sifa difaacaysa xubinta maqaarnada, yani meeday cidii guddidii calaqala marka ku yaraato may wardamidida ha qaatee muu isku gowracay xubintida saxaafadda inuu ku gowracay isagaana matalaya saxaafadda, arrinkaas isaga iyadana gaf labaad bal arag. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay ururka warbaahinta online-ka Soomaaliland ee Sooma, marka hore horta arrintan ma qabno, mana ogin, mana aqoonsanin, mana la shaqeynayno. Waxaanu soo jeedinaynaa saa darteed, waanu usoo jeedinaynaa cid kasta oo arrintan ku shaqo leh oo kasoo shaqeysay, idinku waad shaqadiina waa qabsateen, laakiin shaqada waa laydinla lahaa, ma ydin aqbalin oo ma ydin samaynin oo ma ydin dadkii shaqadiina lahaa waa gees marteen, ama usoo noqda xaqiiqada aynu soo noqono oo aynu realitygas wajahno. Haddii kalena dee dambarkeeda geesta kale xoghayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in aanay urur ahaan iyo warbaahin ahaanba aqoonsanayn lana shaqayn doonin, waxbana aanay kala socon ururkaasi. Waxaanu warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland ugu baaqay in ay u istaagaan kana dhiidhiyaan guddigan la magacaabay, kuna tilmaamay inaanay dhexdhexaad ka noqon karaynin warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn waxa uu xoghayuhu farin u diray mulkiilayaasha iyo saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gebi ahaanba Soomaaliland in ay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta saxaafadda, kana feejignaadaan khatar kasta oo kaga iman karta saxaafadda. Darteed dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa websaytyada Soomaaliland iyagoo ku mahadsan sida ay ugu shaqeynayaan qalamkooda, iyagoo ku mahadsan dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan dalkooda, horta marka hore inay iyagu feejignaan, dheeraada muujiyaan, habka u shaqeynayaan ku dabaqaan, ama ay ku aanay ka gudbin xayndaabka saxaafadda ama etiketka saxaafadda, anshaxa saxaafadda. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka dheeraadaan wax kasta oo dabinada loo luugayo warbaahinta